السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركي هدبا سيد محمد عبد الله حسن يعيدن كيسي دراويشيد أي اسكود عين بقر عثمان محمود أو بقركو إذا ما قاد معها أسو دري أو أي دب أغسو اللابتين دين عقون فريد محاد عاي هدبا وحي انتاك الدنبي وحي نوقد بينا قيبتن كالي أو تاريخ أروريها أو جامع عمر عيسي أو ديوان كيسي كوكيدي قيبتن نعيوان وقردقي دقيد دي إيل يا إليك دراويشي وحي أهايان لمن دادك إيا دالك الصومالي دو دكتو آد وكلا يقانا aadna u yaqaan dhulka eel waxay u doorteen waa dal wanaagsan oo badda hindiya ku sariiran oo biyo badan buuro iyo banaan isugu googo'an laago jeexiyo iyo togog hawd ka soo rugmada iyo dullo banaan gudbo kale rugrugan intaaba isugu jira oo xoolaha afarta wariyahaad meesii walba u fiican siiba adiga intaa waxa u dheer waa meel gabaad leh oo cadawga lagaga dhuuman karo badda iyo barrigaba si col aan la iska ogeyni u soo galaana ay aad u adag tahay arrimahaas aan soo sheegney iyo kuwa kale ka daran ay daraawiishu u dooratay meeshaas degideeda guu iyo laba dayrood markii halkaas la deganaa daraawiishi dad iyo duunyaba hodan bay ka noqotay Soomaalida jeerkaas dhaca dilka iyo duulaanka eeb kama ahayn oo caado ayay u noqotay geeluna xilliba qulu u meeray daraawiishu waxay gudoon ku gaadhay dadka lagu ogaado inay gaalada gacan siinayaan ama lagu maleeyo inay xiriir la leeyihiin in la culaadiyo oo la caayo lana cambaareeyo xoolahana laga dhaco taasna waxay uga jeedeen iyaga aqoontooda in gaalada agteeda laga qararo culimada daraawiisheedna waxay la ahayd in sidaas sharciigu qabo isla markaa waxa bilowday wax sheeg gabayo iyo guubaabo bishii walba toddobaadkii walba iyo maalintii waageedu bariyaba war cusub ayaa xarunta imanayay ama ka baxay maalin kastana waxa la diray irgo iyo waraaqo ummada loogu sheegayo in gaalada lagu jihaado dalkana laga saaro daraawishna gacan la siiyo taasna dad badan ayaa u riyaaqay dad kalena waa ay ka soo horjeedsadeen waxa xeebta badda u jeeda laga dhisay afar qalcadood oo dagaal waana kuwii ugu horeeyay taariikhii badnaa ee daraawishtu dhistay kow daawad waxa laga dhisay eel sanadkii 1904 waana deer daraawishi dhisto tii ugu horeysay haatanna waa tabteedii oo waxa degan ciidanka booliska daawad waxa laga dhisay eel oo ah meel gees walba ka awdan cadawguna aanu gali karin madfacna aan xagga badda lagaga soo ridi karin qaybta labaad waxa ahayd badi waxa laga dhisay meel gudaha ah oo xeebta eel qirkeeda ah waxana laga ilaalin jiray wixii badda maraya qaybta saddexaad ee qalcadani waxa ahayd ilig waxa laga dhisay qalcad yaab leh oo badda iyo barrigaba laga ilaaliyo oo hilaada eel u jirta ilaa 6 mayl kana xigta dhinaca koonfur galbeed qalcadda qaybteeda afraad waxay ahayd goobta loo yaqaanay gabac oo eel dhinaca xeebta bari ka xigta waxaana laga dhisay qalcad dagaal oo badda iyo barrigaba eegi ka ah afartaas qalcadood mid kasta waxa la fadhiisiyey ciidan xoog leh xaruntuna waxay ahayd gelin gaale iyo eel iyo ilig bartamahooda ah heshiiskii Berlin ee Afrika lagu qaybsaday sanadkii 1884 markuu dhacay kadib ayaa Ingiriiska iyo Talyaaniga waxa dhex maray heshiis ku saabsan qaybsashada dhulka Soomaalida sidaas daraadeed arladaas daraawishtu markaa degnayd waxay ka mid ahayd dhulkii Talyaanigu saamiga u helay Ingiriiskuna inuu xoog ku galo ma rabin maadaama heshiis ka dhixiyay isagoo ku xaq dhowraya Talyaaniga hase yeeshee 22kii bishii Abriil sanadkii 1904 ayaa markab dagaal xagga badda ka weeraray oo qalcaddii ilig daldala dumiyey dhowr nin oo daraawish ahna halkaas lagu dilay taasna waxa uu uga jeeday in ay daraawish xagga badda ka cabsi geliyaan kadibna wuxuu Ingiriisku ku dadaalay inay Talyaaniga xagga siyaasadda kala socdaan sida aynu ku arki doono qaybaha dambe ee taxanahan shanta goobood oo aanu taariikhdoodii wax ka soo sheegnay wixii ka dhacayna wax ka tusaaleynay waa kuwii ugu waaweynaa ama ugu kululaa dagaaladii dhexmaray Ingiriis iyo daraawish muddo 4 sanadood ah intii u dhaxaysay sanadihii 1901 ilaa 1904 darwiishku wuxuu rumaysnaa haddii la dilo inuu ehelo janno yahay hadduu wax dilana inuu janno ku heli doono had iyo jeerna wuxuu aaminsanaa kolba waad dhimin lahayd oo marna ma noolaateene yaan jannada lagaaga horayn haddaad hor u dhiman weydana yaan gaal aan kula dad ahayni diina kula wadaagini kuu talin ee dalkaaga dabayshiisa wanaagsan iyo geedihiisa hadhka qabow geelaaga fardahaaga iyo xoolahaaga dhexdooda xornimo ugu noolow waxay la mid ahayd ninkii aan jihaadka wax ka gelin inuu naarta geli doono daraawishtu waxa ay ku wegloon jireen ninkii noolaan horu luminow naftaada ha geyni naartii hadal iyo dhammaan darwiishku waxa uu ahaa nin geerida ogol dhimashadana
aan ka cabsi ka qabin oo u diyaar ah mar walba ingiriiska waxay dantiisu ahayd inuu dalka Soomaaliya u taliyo dadka deganna gumaysto dantiisa siyaasadeedna ka fuliyo dhaqaalihiisana ilaaliyo wixii ujeedadiisa ka hor joogsanayna arxda qabto dagaalkii daraawiishtu markuu qarxay ingiriisku si weyn buu uga hortagay wuxuu ku dadaalay inuu daraawiish cidib tiro magacii dambana aan la maqal wadaadkana la gubo hase ahaatee taasi waa suuragal weydii qorayaasha ingiriiska qaarkood waxay sheegeen in goob kasta ciidamada ingiriisku guul ay ka gaareen haddaba aan isweydiinay guusha ingiriisku heli lahaa waa maxay waxay ahaan lahayd sidaan horeba u soo xusnay laba arrimood midkood in wadaadka gacanta lagu dhigo iyo in ciidamadiisa la kala eriyo labadiina midkoodna lama gaarin haddii hadalkaasi run yahay maxaa dagaalka 20 sano gaarsiiyey ugu dambeyntiisa maxaa ku kalifay inay diyaarado kula dagaalamaan runtu waxay ahayd inay goob kasta ciidamada ingiriisku guuldarro iyo gacmo madhan kala laabanayeen sidaas bay ahayd sheekadii duulaamadii ingiriisku dalka Soomaaliya ka sameeyay mana jiro mid la oran karo uu gaaray dantii laga lahaa sida ugu habboon ee lagu soo koobi karana waa iyadoo la xuso goobihii ilaa tii ugu dambeysay duulaanka ingiriiska 1901 oo hoggaaminayay gaashaan la sare E.J.E. Swain goobtii Somala 2 Juun 1901 wadaadka ayaa la jibiyay goobtii Ferdinand 17kii Julaay 1901 wadaadka ayaa la jibiyay hase yeeshee ciidankii Ingiriiska ayaa dib loo caabiyay markii dambe duulaankii labaad ee Ingiriiska gaashaan la sare Swain ayaa hoggaaminayay goobtii Eerago 6kii Oktoobar 1902 daraawiish ayaa la jibiyay mar walba sidan ayay ku doodayaan hadda garo ciidankii Ingiriiskana waxaa lagu qasbay inuu dib u noqdo sidan ay qoriyaan Ingiriisku haddana waxay leeyihiin duulaankii saddexaad 1902 ilaa 1903 waxaa hoggaaminayay sirreeye guuto WH Mining waa goobtii galaadi 17kii Abriil 1903 ciidankii Ingiriiska cadcad ayaa loo jiray bay leeyihiin intaas ayay qirinayaan goobtii Daratoole ay yidhaahdeen haddana 22kii Abriil 1903 ciidankii Ingiriiska ayaa dib loo baqe eriyey duulaankii afraad ee Ingiriiska 1903 ilaa 1904 waxay hoggaaminayay bay yidhaahdeen sirreeye gaas C. Egerton goobtii Jidbaale 17kii Janaayo 1904 Ingiriiska ayaa guulaystay bay leeyihiin hase ahaatee natiijo kama dambeys ah lagama gaarin dagaalka goobtii Ilig 22kii Abriil 1904 ayaa ahayd bay dhahdeen magaaladii ayaa laga qabsaday laakiin ciidamada Ingiriisku dib ayay u gurteen intaas ayay ku sheegeen qoraalada Ingiriisku muddo kadib ay ka diyaariyeen dagaaladaasi dhamaantood waxa ay sheegayaan in la jabiyay daraawiish haddana aan Ingiriisku guula gaarin sida ay u dhigayaan arintaasina ma aha mid is waafaqaysa qaybtaasina maanta halkaas aynu joogto assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh